Isku dhacyo khasaare kala duwan oo dhimashada dhaawacba leh sababay ayaa dhex maray taageerayaasha madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku xigeenkiisa William Ruto sida ay shaaciyeen booliska dalka Kenya. Booliska dalka Kenya ayaa xaqiijiyeen 2 qof ay ku geeriyoodeen isku dhacyadaasi dhex maray 2 taageerayaal. Sidoo kalena ay jiraan dad ay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan oo waqtigan xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Madaxweyne ku xigeenka Kenya William Ruto oo xaddii shalay kaga qayb galay munaasabada lagu qabtay kiniisad ku taala degmada Murunga ee gobolka uu ka soo jeedo madaxweynaha Kenya ayaa cambaareeyay qalalaasaha ka dhacay iyo weliba in ciidamada booliisku ay u adeegsadeen sunta dadka kaga ilmeysiisa. Dhalinyarada rabshadaha waday oo wadooyinka qaar ku gubayay taayiro sababay inuu hakad galo isku socod dadka iyo gaadiidku. Rabshadahan ka dhashay xifaaltan ka dhex maray 2 taageere kadib markii madaxweyne ku xigeenka gobolka uu ka soo jeedo madaxweynuhu kaga qayb galay munaasabadaasi. Intaasi kadibna madashaasi ka sheegay hadallo olole u muuqda sida ay baahiyeen warbaahinta Kenya. Madaxweynaha Kenya oo waqtigan ku sugan Faransiiska iyo ku xigeenkiisa William Ruto ayaa waxaa muddo dheer ka dhexeeyay khilaaf xoogan, kaasi oo sababay in saraakiil ka tirsan isbahaysiga Jubilee ee talada dalka haya ay ku tala bixiyaan in madaxweyne ku xigeenka laga qaado xilka ku xigeenka hogaamiyaha xisbiga. Mr. Ruto ayaa ku qudubadeynayay in uu Kenya ugu dambeeyo madaxtinimada dalka marka la gaaro sanadka 2022-ka. Hase yeeshee, waxaa mucaarad adag kala hor yimid taageerayaasha hogaamiyaha Kenya iyagoo ku doodaya inuu bilaabay olole aan waqtigiisa la gaadhin. Labadan hogaamiye ee Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ayaa markii ay guuleysteen waxa ay ballan qaadeen inay dalka ka jihayn doonaan kala qaybsanaanta isirka ku dhisan, balse waxaa hadda lagu dhaliilayaa inay iyagu sii kicinayaan kala qoqobnaanta bulshada, taasina ay sababtay in musuqmaasuq badani uu dhaco. Musuqmaasuqa dalka Kenya ka dhacay waxaa ku jira lacag dhan 7.8 milyan oo dollar oo lagu talagalay in lagu iibiyo agabka lagaga hortagayo faafitaanka coronaviruska. Lacagtaasi oo ilaa hadda aan la garanahayn halka ay martay iyo waxa lagu qabtay midkoodna. Labada dhinac ee isbahaysiga talada haya ayaa midba dhinaca kale ku eedeeyay lunsiga lacagta dowladda ee loogu tala galay in wax lagaga qabto cudurka COVID-19 ee uu dalku la daalaa dhacayo. Shabcaan Maxamed, wararka CBA.